gabar yar oo muddo 5 sano ah ku xanuunsanaysay magaalada Qardha ayaa xanuunkeeda laga deeriyay iyadoona dalka wax looga qabo waayay. Waalidka dhalay gabadhaasi ayaa dadka muslimiinta Soomaaliyeed waxay ka codsadeen in gargaar gabadhooda loogu soo fiidiyo si ay daweyn u hesho. Warka waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Ciiltire. iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, mar walbana ummadda Islaamka ay tahay inay iscaawiyaan kooda xanuunsana daryeelaan. Xaliima Maxamuud Axmed waa gabar 15 sano jira oo muddo ku xanuunsanayd magaalada Qardho. Xanuunka iyo Xaliima ayaa mid ka soo bilaabmay neerfe iyo wadna xanuun, wuxuuna hayay muddo ku dhow 5 sano. Hooyo Dahaba Nuur Bilo oo ah hooyada Xaliimo iyo Maxamed Cali Nuur ayaa ka waramay xanuunka gabadhan haya, ummadda muslimiintaana ka codsaday inay soo caawiyaan. 5 sano bay xanuunsanahay, sida joogtada xanuun la wada dhaqtar badan baan geeyay, waxba lagama qaban karo walaalay. Hindiga meel aan ahayn looma dhigi karo walaalay, dalka waxba lagama qaban karo. Mararka gabadhu waa agoon, anigu waa miskiin baana, qof dhagala baana, xoolo meeli. Mararka muslimka waxaan ka rabaa dalka iyo dibadaha in la caawiyo qofta sidaas. Xoolo maale sidaas wadnaha baa weynaaday, baarida wadnuhu waa qalliin, baarida hindiga meel aan ahayn looma qali karo. Dalkana meelo badan baa la geeyey, wax daawo wax tara oo anfacaana lagama helin. Dadkii culimada dhaqaatiirta ugu dambeeyey waxay sheegeen dalka dibadiisa meel aan gabadhaana wax laga qaban karin. Sidaa daraaddeed waxaanu TV-ga u keenay in muslimiinta Ilaahay baa caafimaadka haya, Ilaahayna caafimaad loo weydiiyo, wixii awood oo Islaamku ku tari kara la taro. Ilmaha yarka ayaa ugu weeye, hooyadu waa dhayaraadahay, jeex waa laadahay, dhibaatadaasaa haysatay Ilaahay baa keenay. Laakiin wixii laga caawin karo dal iyo dibadba wixii Islaam ah inay caawiyaan ayaan idin soo jeedinaynaa, waan idin salaamaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ummadana ka siiyo naxariis oo igu naxariisto Ilaahay, iyadana caafimaad Ilaahay siiyo. Sheikh Cali Xuseen Cabdikariin oo ka mid ah culimada magaalada Qardha ayaa dhankiisa sheegay iscaawintu inay tahay mid ay diinta Islaamku qabto. Gabar xanuunsanayd muddo 5 sano ah ayaa maanta magaalada tan Qardho gudaheeda waxaa noogu la yeeray, haddii aan nahay yacni magaranaysaa dhanka culimada ah, si yacni gabadhaas aan u soo aragno iyo xanuunkeeda iyo magaranaysaa gabadhaasu in muddo ayay xanuunsanayd. Dhakhaatiir fara badan baa la geeyey oo dalka gudihiisa ah. Dhakhtarka soo loo geeyayna wuxuu yiri meel aan dibadda dalka dibaddiisa wax looguma qaban karo. Sidaa darteed baan waxaynu isla garanay magaranaysaa in dadka muslimiinta ah ee caalamka afartiisa gees ku nool in loo yacni loo soo bandhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay watacaawanuu calal birri wattaqwa, in la iscaawiyo oo dadku muslimiinta ay iscaawiyaan. Oo yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay magaranaysaa dadka muslimiinta waxay isku yihiin kamathalil jasad alwaaxid, yacni sida hal jir oo kale waybir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoyska Xaliima ayaa dhibanayaal aan waxba haysan, waxayna ku xisaabtamayaan gacmaha ummadda Islaamka. Walaal ku soo caawi waxaad awoodo. Maxamed Ciiltire, Soomaali Channel, magaalada Qardho.